shirjiray oo maanta si wada jir ah ugu qabteen magaalada Hargeysa gudoomiyaha shirkadda Border Emiles Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo ay weerinayaan mas'uuliyiinta ugu sareysa shirkadaasi ayaa waxa uu sheegay waqtiga rasmiga ah ee la bilaabayo dhismaha shirkadda Border Emiles oo uu sheegay in la bilaabayo bisha 10-aad ee fudayn ugu soo haysa dhismaha warshadda daqiiqda ee laga hirgelinayo Soomaaliland waxay ogeysiinaysaa aguna bishaareynaysaa saamilayda in dhismihii shirkaddu uu bilaabmi doono bishan 10-aad ee inagu soo wajahan ee labada wiil ka hadheen. Taasi waxaa lagu go'aamiyay fadhigii ugu dambeeyay ee gudiga maamulka iyo madaxdeedu u fadhiisteen oo wax ka midii ay halkan igala joogto oo ah Cali Xaaji Maxamed Siraad iyo Mustafa Ibraahim. Taasi runtii waa guul weyn, waxaana tusaysaa wax wada lahaanshuhu, wada tashiga iyo saami qaybsiga bulshada Soomaaliyeed ka dhexeeya ee inoo ahaa taariikh ee ganacsiga lagu kobcinayay weli inuu nool yahay. Mid kale waxaan xaggan ka mahadinayaa wakiilada Border Emiles ee jooga dunida dacaladooda oo mid walba uu ku qabtay munaasibad soo bandhiga oo shirkadda ah kuna qancinayo qoomiyadda Soomaaliyeed. Waad ogtihiin warshad daqiiqii maanta inaanay ka jirin waddanka gudihiisa oo hal gadbadood soo saarta. Marka geedi socodkan aan halkan ku haynay muddo hal sano ah wuxuu tusayaa ummadda in hanti intaa leeg ay dhexdeena taalo oo haddii la is-aamino wax walba la hirgelin karayo. Waxaanu aragnay sugnaanta cuntada dalku horta inay muhiim tahay. Wadamada jaarkeena markii aan eegnay waxay leeyihiin 230 warshadood oo daqiiq soo saara, inagu mid kaliya ma lihin. Laynagama caqli badna, laynagama aqoon badna, dhulka cimiladii waa isku wada mid. Marka maadaama xirfadii iyo wax walba aanu hayno oo waxa kaliya loo baahan yahay ay maal tahay, maalkiina ummadda dhex yaallo, ayaanu ku qaadnay olole ah in dadka quwaddooda la tuso lana sugi karo tayada cuntada iyo qiimo wanaagsanba. Mashruuca Border Emiles waxaan u bixinay soo rogaal celiskii dalka. Marka maaha horta wax cusub oo imika la bilaabayo, 40 sano ka hor ummadeenu way isku filaayeen oo sareen fara badan bay soo saari jireen, warshado way lahaayeen. Marka run ahaantii dib unbaanu u noqonay, tii unbaananu dib u soo bilaabayna. Sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha maalgashiga shirkadda Border Emiles Mustafa Ibraahim Aadan oo isagu ka tibax bixiyay shuruudaha laga doonayo dadka doonaya inay saami ku yeeshaan warshadaasi. Dadka saami qaybsiga shirkaddu in shares loo soo bandhigo ay ka kooban tahay inta ay lagu lahaan doono warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Saamigiiba waa $250. Waxa ugu yaraan la iibsan karaa 2500, taasina waxaanu samaynay si muxuu ahaa qofka dee hantida badan haysta ka aan haysan iyo ka u dhexeeyaaba intuba inay u furan tahay inay kasoo qayb galaan. Nidaamka aan u bandhignay dadku inay kasoo qayb galaan waxa weeyaan in haddii waddanka gudihiisa joogaan ay xafiiska Mansoor dabaqa 3-aad ay yimaadaan oo isdiiwaangeliyaan, haddii ayna karayn inay website-ka galaan oo borderemiles.com amba telefoon ay noo soo diraan, dabadeedna 7 gudahood ay lacagtii soo shabaan, dabadeedna la siiyo muxuu ahaa shahaadadii caddaynaysa inay maal shirkadda ay ku leeyihiin. Nidaamku waa sida 24 saacadood gudaheed ayaaba lagu dhammayn karaa, laakiin 7 baanu dadka siinaa inay hantidooda ay soo shabaan. Horta shirkaddu xeerowsaad bay leedahay oo xeer ilaalinta Soomaaliland yaalla. Marka ugu horeysa waxaanu dadka siinaa xeerowsaadka iyo nidaamkii sharciga shirkadda. Markuu qofku ka dhargo ayuu Soomaal gashanayaa, markaasi shuruuduhu waxa weeyaan in qofku inuu miyir qabo, inuu 18 jir ka weyn yahay, hatuu ka yar yahay qof aabihii hooyadii soo wakiishaa inay la socdaan, iyo lacagtaasi in muxuu ahaa 7 gudahood haw ku soo shubo, horteedna ha noo sheega inta saamiye muxuu ahaa haw rabo. Dadka in berigii hore waxa la sameyn jiray inaanu u hayno muxuu ahaa ama aanu kaydino saami, laakiin imika waanu joojisnay maadaama dadkii ay nagu soo farabateen waxay noqonaysaa qofka ugu horeeya ugu horiibsanaya. Mashruuca shirkadda daqiiqda ee Border Emiles haddii uu hirgalo waxa uu noqonayaa mashruuc anfaca dhammaanba bulshada Soomaaliland, haddii ay noqoto shaqaale iyo faa'iido dhaqaale oo waddanku ka helayo. Xamse Jaam Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.